السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمة بدون كل انتو وناس نكون سوى دواد برنامج كهنا موفي رياكشن اما ريفيو حان ايجينا في المدى بيا جي اي سافيو حالة دا ودي انا غم مقال كامت كي كوري كغاها لمستر مسماهي وراش كمار راو ايو طبعا جانب كبور سمين عيات كريكت كي الا ماناكا لغلافات كان احمر ايو وان اسلقي مينو سد حدق ايبر انسيني حالة كل فيلم دا وانا اسكا نورمال موفي فيلم اسكا معقول اما او سنكون جن فيلم واو فاكتر او كايا بناي اما افرح يدق اقل من بيا جيو كالوا 3 ستار موفي واشي كوين كهرو اركي جيرني لكن فرين تان وحا انا اذ اسو جيتي قمر جن مد او متل دورا دورا اي حاسكي سدب عن الاقون سيدي او دقالمس ايضا اكشن مد اس ام اس ان بعادي ما لكن واسكا سيمبل استوري نين دبعن غانغستر هور اهان جيرو ولالك وين لغو عاي اسكا دافاي مركلا فيرشو غانغستر نمد فاميلك ستارتيس كدب ولالكيس او دل هيسو ادي نمان اي دل اود بدن دد نينك دل او اود بدن كدب نا اسنو ايمانايو دل هيسو ولالكيس او ارغودي لها ايا فيلم كلو داوانا اي وخه ku soo laabanaya qamar jinimada lagu yaqaan marka jilinka horta door u sameeyay extra ordinary u ahay filimkiisa boqolaad iyo jilinka uu la imaaday inna caadi ma laakiin sheekooyinkii la arki jiray tayada filimka oo high quality ahaan oo filimada lagu talagalay dab iska level ka dhaxay marka bayaaji hada wax naf badan ka sheegay mala 3 star movie waa door jilinkiis u daawo waan inna caadi ahaan actionada qaar kooda heer sare ah laakiin qiyaana badan oo twist antaan filimka mala marka 3 star kiis waa iga qaba ina kala savvy asigana wuxuu ahaa film kale oo bollywood ka sameeyeen oo divya qosla kumar hoggaamiye ka tahay haraj fadaan rana actor kale ugu magacaa door muhiim ah kulli iyo anal kabor seegeeda gabadhan dabcan kiis lagu nabaadil ee xabsi la gelinay ingiriis kale joogo ninkaas liverpool waxay go'aan ku gaaraysaa sidees odaga u soo badbaadin lahayd anal kabor ku jira garabka uu siinayo sheeka ahaan sheekooyinka mareykanka oo hore loo arki jiray lahayd marka asna waa iska 3 star movie divya qosla kumar jilinka sms inaba caadi ma ahan doorka anal kabor qaatay iyo haraj fadaan rana inkastoo xabsi u badan yahay asigana door macquul ah qaatay laakiin hoggaaminta divya qosla kumar film kan heer sare ah iyo juhdiga dhibaatooyinka badan ee mareeso asna waa iska 3 star movie kulli marka waa sidaan hor u dhahay xala filimada aan daawane wax oo hadda wow factor weyn muu san jiray dhankeega min saddex digle intooda badan ahaayeen insha Allah tonight waxaan daawan doonaa ma aanan daawan filimka jandu champion kadib aan action ka soo bixin doonaa saaxiibada jandu champion daawadeena fadlan commentiyada nagu soo qoran waxa filimkaas ku qiimeyn lahaadeen kor intaan dhankeega daawan laakiin ama soo amaana ama leader kale jandu champion waxa war doonaa kartig aryan jilinka uu sameeyay sida uu ahaay then kadib aan reaction ka sameyn doonaa insha Allah haddu alla idmo markaana soo qaadana filimka deadpool 3 maniki squad gudaha hindi soo ugu gelay inna caalim ahaan danush karaad filimki sarayaan asigana wuxuu qaatay maalin excellent ee lawadan filimba waa laba winner gudaha hindi markay noqoto waxaan u muuqdaan weekend dhigan inay qaadan doonaan todobaadii qurux badan ayadoo laga warqabo lawada filimba saaxiibeen in si shahaadada loo yaqaano ee rated haddana waxay u dhintay malaha oo lawada filimba sida u gudmayna wax kasto tusaale noogu filim hadii daawadaasha u garab istaagaan ee rated iyo waxaas iyo wax soconaya ma aha deadpool 3 markii aan soo qaadanay gudaha hindi saaxiibeen maalinkiis waa si excellent uu kaga gudmay lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 22 karoor qaybta ingiriiska lagu daawaday ayaa wuxuu keenay ku dhawaad 12 karoor af hindiga caadiga lagu daawo 8 karoor uu keenay talugu lagu daawaday 1.2 karoor uu keenay tamilna wuxuu keenay 1 karoor uu keenay saa dartay marka 22 karoor bar ayuu maalinkiisa kuwaad keenay deadpool 3 sidoo kale tan saaxiibyaal markii la fiirsho projectiga gudaha hindiina gross money wuxuu soo xareeyay lacag gaariso ilaa 26 karoor marka maalinka wada 22 karoor keenay weekendiga filimkan waxa la 27 karoor uu gaari doonaa maanta oo sabtina si aan caadi ahayn u gudmaya waxay ka dhigantay marka deadpool 3 gudaha hindiyan ka hadlayna xalanka shakeysanay inuu $100 million ka mareeka ku bilaawday hal maalin daafaa caalamka wixii kale kasoo kale inuu arki doonaa gudaha hindi 3000 oo tiyaatar la saaray filimkan uu cadaalad fale hadda waxa la marka la soo qaato filimada highest opening day ee dabcan top 5 ka hollywood ka waxaa ka badan avengers endgame oo tani 3 karoor ku bilaawday maalinkiisa kowaad avatar 2 wuxuu ku bilaawday 41 karoor spider-man no way home wuxuu ku bilaawday 32 karoor sidoo kale markii la soo qaatay avengers infinity war wuxuu ku bilaawday 32 karoor asigana doctor strange wuxuu ku bilaawday 27 karoor deadpool 3 hadda wuxuu ku bilaawday 22.35 karoor iyadoo filimkan lacagtaas nadiifka u dhigmato 26 karoor u dhigmato ilaa almost 27 karoor marka shantaas filin ayuu wuxuu qayb ka noqonayaa ama lixda filin ee ugu top 5 hollywood ka openers ka day 1 in indie qayb ka noqon sida hadda muuqato filmka lagu magacaabo ee Deadpool 3 oo si strong u gamay ina kale waxaan soo qaadan karnaa Danushka Raj ee filmkiisa maxaa u soo galay saaxiibyal ee lagu magacaabo Ryan ayadoo maalinkiis ku waa si adag u gudnay ganacsigiisa guud world war gross waa isku qilaafsan yahay meelaha qaar kood waxaa ku xadhan 18 karoor meelaha qaar koodna 20 karoor ayaa ku xadhan kulli letter today galinka dhamaantan soo qaadan doona xogta saxda ee fariisii soundtrack ee meelaha kale laakiin hadda waxaan soo qaadanayna 18 karoor 20 karoor inta u dhaxaysa 20 karoor aan dhahno day 1 ku bilaawday gudaha hindi wuxuu ka soo xareeyay lacag gaaraysa 14 karoor tamilna duusi gaarana 10 karoor iyo filimkan kaga tilaabay
ayaan dhankaasi wqooyiga americani si weyn u kaga gadmay iyadoo laba karood ibar uu ka soxay almosti laba boqol labaatan shan kun oo dollarka maraykanka hal maalin iyo barkeeda sidaa darteed marka filimkan wall wargaro saaxiibyaal wuxuu gaaray labaatan karoon iska dhahno waxaan sugan doonaa wixii xogta saxda la soo saxo markii laga hadlaa filimada tamiil nadu ee wall wargaros ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan laba kun labaatan afar waxaa kaalinta kuwaad ku jiray indian two oo konton shan karoor maalinkii iskuwa soo xareey rayaanna labaatan karoor ayuu gaaray captain miller wuxuu soo xareeyay lix iyo toban karoor laal salaam sideed karoor maharaaja lix karoor ku bilaabo dibad iyo dal maalinkiisa koowaad ayilaana lix karoor alan maaniya foorna shan karoor iyo bar garuudaan wuxuu soo xareeyay afar karoor rathnaam wuxuu keenay saddex dhibici lix karoor starn wuxuu soo xareeyay saddex karoor iyo bar sida u diiwaan gashay marka waxaa muuqata si adag inuu ku filmo rayaan maadaama uu noqday filmka labaad ugu bilaabasho wanaagsan ee reer dhankaasi kollywood sameeyay bajetka filmka rayaan waxaa lagu sheegay sagaashan karoor ayuu gaarayaa saaxiibyaal filmkan waa lacagta guud ee sun pictures ay ku maalgeliyeen laakiin waxaa jira waxa la dhaha berlis business lacagaha dib ugu soo laabteen tamiil nadu oo kale waxaa lagu iibsaday sideed iyo labaatan karoor markuu kasoo xaray almost lixdan karoor ayuu tamiil nadu rayan ka noqonaa film hiid ah andhara bradesh iyo telangana shan karooraa lagu iibsaday almost hadduu soo xaray laba iyo toban karoor meelahaas hiiduu ka noqonaa dhankaas iyo telugu karnataka saddex karooraa lagu iibsaday hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday hal karoor iyo bar overseask waxaa lagu iibsaday todoba karoor iyo bar wadarta guud filimkan waxaa lagu iibsaday afartan iyo shan karoor lacagtan labalaabkeed waa inuu keenay marka filmka rayan markuu u gaaro sagaashan karoor ayuu noqon doonaa film hiid dhammaystiran sidaa darteed marka shaqa u taalo distributor sheerka laga rabaa waxay tahay afartan iyo shan karoor lagu iibsaday waa inay tiimka filimkan dib kaga helaan sagaashan karoor markuu gaaro uu noqon doonaa hiid dhammaystiran filimka lagu magacaabo ee rayan dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybkee balaan eegna filimkii ahay bad news maxaa u suuragalay maadaama saaxiibyaal filimka deadpool three uu magaalka qabsaday bal sidee ku dhacday aan eegno filimkii maxaa ku dhacay ninkii fiiga qushal iyo tripti dimri ama vig filimkooda bad news day eid saaxiib filimkan saaxiibyaal wuxuu keenay hal dhibic todobaatan iyo shan karoor waa alarmi gambaleelka uu yiray sababtoo laba karoor ayaa ideal aada ugu habboona filimka inuu keeno haddana wuxuu maraa afartan iyo saddex karoor ayo filimka maraa muddo todoba maalmood eh targetku wuxuu inuu gaaro lixdan karoor suu ku noqon lahaa film guuleysto average ah kolley marka hoos udhac weyn uu sameeyey sida muuqato waxaa laga rabaa saaxiibada qiima badan sabdi axad sar ukac inuu sameeyo kadib maalmaha shaqadu iscel sar ukac meeshuu ka sameyn lah waa multiplixka multiplixka reer magaalka dabcan waxaa haysta filimka deadpool three taasaa marka big problem ku ah laakiin hadda filimkan world war gross wuxuu gaaray sideetan karoor marka laloo dibad iyo dal iyadoo suuqada caalamka uu almosti ku dhawaad kasoo xareeyay labaatan karoor kasoo xareeyay ee lacag gaaray saddex milyan oo dollarka maraykanka laakiin gudaha hindi waa problem meeshuu ka jira maadaama hadda uu maraayo afartan iyo saddex karoor jimcadiisii labaadna uu keenay lacag gaarayso hal dhibic todobaatan iyo shan karoor meesha uu ka gaari lahay almosti laba karoor uu ka gaabiyey taasaana xujow aheed waxaan sugaynaa marka maalmaha kale siduu isku celin doona iyadoo magaalka u haysto filimka lagu magacaabo deadpool three dhinaca kale filimka kantara tu rihab sheti dabcan hogaamiyey kee xalayta waxaan kasoo qaadanay filimkan shan iyo toban cisho ilaa labaatan maalmood duubis inay u dhiman tahay homeball filmis aa maalgelinayso haddana kantara tu waxaa le markii lasoo gabagabeeyey kadib ayaa shaaca laga qaadi doono xilliga la daawan doono iyadoo alada v f x-ka lagu tayanayo tiimka filimkan xilin saaxiibyaal waxaa la daawan doonaa samarka laba kun labaatan iyo shan xagaaga ayay u badantay in la daawan doono kantara qeybta koowaad waxaa la daawa soddonki stembar laba kun labaatan iyo laba ganacsigiisana wuxuu gaaray world war gross afar boqol oo karoor iyadoo gudaha hindi xilligaas kasoo xareeyay saddex boqol lixdan afar karoor wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaa reer kanada sameeyan ama karnataka ugu lacagta badan dibad iyo dal k g f two waxaa ku xigo kantara dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee bravas oo filimkiisa kalkii kun karoor ka tilaabay raja sab iyo salaartu spirit gacanta ku haysto sidoo kale tana filimka hanur gafabadi u sameynayo ayaa la sheegay xilliga shaqo ahaan uu bilaabi doono wararka haatan soo baxayaan filimka hanu iska leeyay director ku cambix sitaramam projectingan waxaa loo bixiyey fawuji sidoo kale tan waxaa leeyay saaxiibyaal waxaa la bilaabi doonaa kahor intuusan spirit bilaaban ayo filimkan gudageli doonaa sida lasoo daabacayo weliba fawuji waxaa le shuutinkiisa wuxuu bilaabi doonaa laba iyo labaatanka agosto waa boobsis filimkan sida hadda muuqatee laba iyo labaatanka bisha agosto bisha dambuu bilaaban doonaa shuutinka sidoo kale tan waxaa leeyay saaxiibyaal indian militariga ninka tirsan ayuu ku matalaa bravas oo da-da afartamaad ka jiro ciidamada hindi ka mid ah oo dhankaasi dabcan british tagaayo gudaha maraykan iyo ingiriis usoo tababaranayo gabada bakistaaniga lagu magacaa sajal ali ayaa atirisho kuwaadkee waa riyumar xan laakiin xaqiiqo ma ahan weli murnaal thakur rashmiika mandanna waa loo bandhigay midkood ayaa gacanta lagu soo dhigi doonaa sidoo kalena filimkan shirkada caanka ee mitri movie makers ayaa maalgelinaysa marka filimka vawujia loo diiwaangeliyay magacahan marka barabas suu rabaa hee laba filin oo dabcan raja sab iyo fawuja haduu la imaado waxaan isleeyay miisaankiisa hoos u dhigaa salaar tu spirit iyo kalkii tonio la imaado waxaan fawuji raja sab iska day haddii kale adeeg kaa go-an tahay un kun karoor xujay kugu noqon doontaa gaaristeeda maadaama hadda kalkii a ku gaartay akhyaare barnaamijkeena dabcan kula wadaagnay movie action
قدر بكرة كسو قادم أنت سنو إجيم وحجابك كلا سوق نجنيك دمان تسو قادم دونا حسوسين هدي آتي صاحب نقول عصم دنا الكان سبسكرايب إنه صار وإنه كلن دم بعده الله إدمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.